nabad nagu soo celiyay iyo waddanka oo nabad qabay anagoo nabad qabna hawsha aan u baxnay ma ahayn hawl cid lagu xumeynayo ama dawladda wax loogu dhimayo ama dalka wax loogu dhimayo ama dadka wax lagu yeelayo waxay ahayd hawl saaran qof kasta oo waddaniya oo muwaadina oo reer Soomaaliyana meel kastuu joogo ama dalkaa joogo ama dibadda ha joogo annaga se xisbi ahaan iyo hoggaamiyaha xisbiga oo weliba ah guddoomiyaha baarlamaanka xilkana saarani waxa weeye inaannu dalka wixii jira inaannu qabanno intana saarani waajibaadka ma ahayn cid lagu xumaynayo annagu haddaanu dowladda xisbi mucaarid aan nahay waa dhaliili karnaa laakiin wax ceeba iyo wax dhaleecayna iyo waddanka wax u dhima midna ma ahayn xilna saaran umaanu soo gudananay haddii ay arkeen inaannu ka tallaabo horeynay waxay ahayd inay idhahaan ayna soo dhoweeyaan oo ay tallaabadaas soo dhoweeyaan oo ay idhaahaan maxaa soo qabateen halkay wax ka dhiman yihiin aan soo buuxina inay idhahaan bay ahayde ma aha in laga dhigo dad dowladda afduubaya oo inqilaab samaynaya oo ereyada lala yaabo oo ay inqilaab bay samaynayaan inqilaabku noocaa maahine ha eegaan waxba ilaa inqilaabo waxaanu leenahay dalku waa inaga dhexeeyaa cid walba waajibaa saaran Soomaaliyan inay hore u martay dal noqoto waa waajibaadina wada saaran xil baa naga saaran dowladda intay joogto maantana xil baa ka saaran iyo kaambeyn bay ku jireen da kulmiyintan anagu waddanka aan lahayn war ha loo soo gurmado shaqo xisbi baan u baxnay shaqo qaran baan u baxnay waddankana cidna u weydiin mayno wixii noo muuqda inay baahi jirto oo xilna saaran ay tahay cidna u weydiin mayno oo ka baqan mayno oo u habran mayno maanta aanu tagnay shalay baanu tagnay beri aanu tegannaa meeshii aanu ku aragno in danta dalku ku jirtana waanu gelaynaa god kasta waa u gelaynaa waa u tabcaananaa waa u dhibaatoonanaa xaq baana xilli baana saaran annagaa qaadnay xilkaaye cid inaguma qasbin waxaan leenahay dowladda waajibkeennuun guta inta idin saaran un guta annagana noo daaya taayada oo hanagu ceebayna saamo dalka ku dhisi karnaaye asalaamu calaykum.